sida aan wararka ku hayno kiik waxa ka xanaaqday sababta la dhacay kiki waxay si weyn caan noqotay kadib markii ay ku soo biirtay koox dhalinyarada ah MLS ee joogta ee wasaaxad joogamiyo kadib markii ay kala soo muuqatay TikTok ta halkaan lagu sameeyay account TikTok waxay caan si weyn noqotay markii YouTube ada iyo channel-adooda ay ka soo muuqatay dhamaan 27 waxaan wadaagsanahay in habeen kasta iyo maalin kasta ay ma jirtay kiki guriga wasaaxad joogo ama ay channel-kiisa ka soo muuqan jirtay si ay halkaan muuqaal ugu duubtaan 27 na mar walba aan daawano oo aan ku dhaxirajinay balse hadda muddo laga joogay ilaa shan casho kiki ma aan arag meel ay ka hadlayso iyo meel ay joogto maana soo gasho TikTok tooda iyo akoonkeeda toona arrimaha baraha bulshada sida weyn u qaada loo qaada dhigay wax ka mid ah in kiki iyo lana cinda hamar ku soo wada biireen 27 kadib markii ay ku soo wada biireen 27 waxaa dhacday in YouTube loo furay gabadhan la dhaho ladan cindi halkaasi oo la sheegayo la leeyahay YouTube ka in loo furo xaq u lahayd kiki dadku waxay badanaa sheegayaan oo ay leeyihiin sida aan wararka ku hayno kiki waxay ka xanaaqday sababta ladan cindi YouTube lagu furay iyada lagu furwayadaana ugu xaq lahayd sida iyadu sheegtay waxaana dhacday in ay team 27 ka caalato sidaan ay kaga baxdo waxa la sheegayay hadda inay ka timi Malaysia oo ay Soomaaliya joogto sida wararku nagu soo gaareen team 27 ay barta kaga baxday ilaa hadda waxaan la hadalhayn oo aan war laga hayn team 27 oo arrinka ka meeso hadal qof ka sheekaynay qof ka hadlay toona ama arag igaan xarijinna maalmaha soo socda inay warka soo saari doonaan Aligio wa karashio